كرسي كان الشرافه اسكاله وعينك كان ستعل دورت جابوت الهلكان كرسي كان كلن كان او اها ميد لو تاغير ير رئيس الوزراء حكومه فدرالك الصوماليا مدن محمد حسين روبلي واي سو قبن قابيين ميد كميد بلها بنادريغا غار اهان بيش اشراف ايا لو قبتي مغالده مقدشو اودياشا دقنكا وخغردكا دلينيردا اي عقاشا بيشا ايا كلن كغوب جو كاها dhammaan dadkii kulanka ka soo qayb galay ee madasha ka hadlay ayaa ka dalbaday ra'iisul wasaaraha in doorashada dalka uu ku maamulo hanaan cadaalad ah si aan loogu tagrifalin kuraasta qaar ay leeyihiin beelaha Soomaaliyeed. Abubakar ya waalidiin oo ka mid ahaa odayaashii kulanka qaybta ka ahaa oo kulanka daafuray ayaa sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in lagu tagrifalo kursiga ay ku leeyihiin baarlamaanka federaalka Soomaaliya isagoo ka dalbaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in cadaalad lagu maamulo kursigaasi. Maanta Ashraf inta saadadeeda odayaalkeeda nabadoonadeeda uqaasheeda in dheergarasada dhalinyarada meeshan ay ku kulmeen waxa lagu oo kulugna inta maadaama shali ra'iisul wasaara oo nasharfi oo la kulmeen shanta beel oo banaadir shanta nabadoon oo banaadir oo qaabili oo weligooda aan tagin fili Soomaaliya iyo madaxtooyada aan tagin taas mahadween mahadas waxa iska leh ra'iisul wasaara Maxamed Xuseen Roble tan ulamaad waxaan idin leeyahay asharaaf khawaaniin ay leedahay asharaaf magaca shariifka iyo magaca sheekha isku mid ma magaca shariifka ween شيخ واحد شيء واحد علم أزبرت لباي كان أشرافنا ولو رشا عيار ما أشراف نبضون هذا أشراف وقال كود أنا كواي تن علمات أشراف يبنادر شن تب بالها بنادر وأفرتن يوحر يجري كجبر يكرسي يبحث يجو هاين هذه هل مال اسمه هذه أشراف هل مال أشرفتر أشراف أبدا هذا أشراف لما تنكون صدق كن ولا جلا أشراف صدق كن لواتن كن لواتشان كن صدق كن ولا خلا عاصمة جودة هذا كرسي كان أشراف إسكاله وعينك كان ستعل دورت جابوت له كان كرسي كان كريف محمد حسن كان ماشس إن بقاتو كان شريف محمد حسن كرسي كان dina kala qaar kamid ah odayaashii dhaqanka iyo wax garadkii kulanka qaybta ka ahaa oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in xilligan doorashada dalka ka dhacaysa ay noqoto mid daahfuran oo lagu wada qanacsan yahay iyagoo tilmaamay in marnaba aysan aqbali doonin in doorashada kursiga baarlamaanka ay ku leeyihiin la duudsiyo iyagoo ka dalbaday ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble in uu ku kontrolo gudiyada doorashooyinka hanaanka ay u maamulayaan kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya walaalayaal waxaan rabaa inaan idin sheego asharafta dhaqan ay leedahay ka asharafta waxa waaye majlis oo todoba ka kooban oo majlis shura asharafta weligood soo saaray ku dhaqmi jiray kursiga waxa iska leh asharaf banaadiri aya iska le qasatan asharafta banaadiriga way dulmantahay nin ku mathalayo beesha asharaf banaadiri ayaa kursigu ku fadhiya hadda hal maalin isma soo dhaxtaagin shangaani haddana waxaa ceeb ah nin asharaf ah oo shabeelada hoose ah in uu yiraahdo imaam asharaf banaadiri anahay waasiga jaabkiisa sameystay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble tixgelinta uu tixgeliyay qoomiyadda banaadiriga ah oo shalay oo kula kulmay magaalada Muqdisho dowladan aad maratay ra'iisul wasaaraha ka tahay intii ay jirtay inta ra'iisul wasaaraha ka ahayd intii ka horeysay beesha Ashrafeed waa la dulminayay waxaa lagu dulminayay magaca dowladeeda lagu dulminayay kursiga beesha asharaaf waxaa ku fadhiyay ninan asharaaf ahayn u dhalan deegaan ahaan ugu dhalan dadnimo ahaan labadaba ugu dhalan waxaan u doodaynaa ama u daawanaynaa inaan helno xaqeenni kursigii aan ku lahayn gobolka banaadir cidda iska leena waa la ogyahay sadar muuqda waxaa jira su'aal ka dhan yaa iska leh kursiga aan dilihaado waa la ogyahay cidda iska leh xaq iyo baadilna ma wada sinno ra'iisul wasaaraha waxaan ku codsaynaa in iyo guddiga maxay ahaday doorashada qabilsan in hoos ahaan loo fiiriyo lagala tashado
cidda ay qusayso in laga tashado kursi kasta ama wax kasta ahaado kursi hoob hebel hebel marka la leeyahay waxa ku saleysan magac iyo waxa la beddelay tagayir lagu sameeyo waa qabiilkii bisaa inta kuraasta qof aanan lahayn kursi mar aan arto inuu ku fadhiyo ma aan dadka horta kursi kasta qabiilkiisa kala qabiilkiisa inuu ku fadhiyo qabiilkiisa loo daa aanan qabiil qof kale aanan ahayn inuu kusoo fadhiisin taas aan ku talinaa muhiimad taas waa maalmihii ugu dambeeyay waxaa soo baxay qeyladaanta ka soo yeeraysa beelaha Soomaaliyeed ee ku aadan hanaanka loo maamulayo kuraasta baarlamaanka 19aad ee dalka oo iminka doorashadiisa ay socoto. Xasan Kaafi Xaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.